السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي مها بدن مالي وناسن صدق الله يقول انتي وناسن كنو سودو هذا برامج كاينو كلو وداغن الشيكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفر هندي محاك عصب اقياري وحنكو بالله بنا ننكي بوبي دول عادي ونو والا يا هرا وحايدين دا افر ويك كستو حا قصب هل اما لبا عيوان او بوبي دول عصب انو صبحو عيوانا دا نكو ورسمي نقون كران اي كو وحن اي ما انت عيوان كو وين اي بوبي دول كعصب وحيتا دا فرا بارت 2 ايا لادر لوغا ديجي دا فرا بارت 1 سيف على قناة لادر كي جي ان انتي ارن هو جاميو كي هاي جام في كبورنا اتريشكو وادي كتاهي ساحب يالو وحونا صبح حسن كور قبنا تدبي لباتن كسيتمبر كورتالا سي في ان تي ار وحيربان دا فرا بارت 2 اني سي دقا جيان سببتو حالي بارت 1 مركي la duuba laba qaybo oo local jibi waxa loo baahday powerful villain ladder awood badan qaybta labaad inuu yeesho qaybta koowaad maadaama ladder awood badan uu ku jiro saaf cala qaan ladder ee ogna sida uu qamar ji u yahay tan hajiyo kala soo saaf cagta ugu saare ee filmo badan oo ladder ka noqdo in naba caadi ahayn performance uu sameeyo sida omkara oo kale this time waxa la marka saaf part 1 uu ku egyahay part 2 marka waxa soo gala ashram ninkii animal sameeyay ku aan baxay ayaa loo bandhig inuu filmkan ladder ka noqdo waana aqbala leh hada sidoo kale hadalay inta conference waxa taala ntr bobby doll lawa film ayaa isaga hor iman doonaan dragon oo ninkii barashaanta nil hoggaamiyay oo iska leeyahay director ka yahay ntr no hoggaamiyay ka agoo soo doobista la bilaabay bobby doll ladder looga dhigay ladder awood badan hadana devar part 2 aqbala bobby inuu ladder ka noqdo marka bobby doll ntr caadi isugu dhamaan doonaan lawa film oo ntr oo sameena labadaba ladder waxa ka noqonaya bobby doll in aan kale ntr na credit uu leeyahay rag qaar ma ahan oo iska jiifanaya sababto ee devar hadduu u soo baxo ee dragon doobistiisu bilaaba sidoo kale to waatu u diyaarsan devar part 2 afar film oo waxa waa mid kastaba damaanad qaad guarantee u heysto inuu blockbuster noqon karo hadii content ay click ay dhahdo marka ntr xitaa nin shaqo wala kan ninkaana igiyay bobby doll oo maalin kasta ciibaan naga soo daabacayo marka asiga bobby doll meeqa qofood noqonaa filmki alpha oman dowd caaliya baad iyo shaqada bilaabeen ladder uu ka yahay le dragon ladder uu ka yahay le devar part 2 ladder uu ka yahay wax kale uu sawada ma cadna wala xisaab waa xitaa waxa jirta film king oo sharuqaan gabadhii suhaan qaan waxa la xan waxa jirta ee ladder uu ka yahay laakin official ma ahan filmada hoggaamiyaha uu ka yahay xitaa waxa qayb ka film asii saaf cala qaan sawadana jirto oo briya darshan iska le filmkii obama malayalamka oo mohan lal indolka dib lagu celinay ayuu ku jira xitaa inuu negative role jilay u badan tahay so many projects are bobby doll ah hawa al amina wada socdaan wax wada waali kuwa rasmi ah iyo kuwa xan ah iyo kuwa dabcan oo accept u aqbalay waxaan ka cabsanaa odaga marka soo film u jilaa inuu soo xo laakiin waxay u tahay great comeback u tahay inuu soo laabtay waxaas over u helay wax weyn ka dhigan tahay ma jirtaa wax lagu naqdin karo qof kastaba dooqyada uu sameenay critic uu yeelan kara naqdinta waxay noqonaysaa le repetitive roles inuu bobby doll macnaheedu hadda uu doorar ku soo celcelinayo ama selection ka xulashada ee kulli laadarnimo ka noqonaysa waxa le ma fiicno waxa fiican ninka inuu is aruriyo filimada qaarkoodna laadar uu ku matalo kuwa caawinimo kumatala positive kuwa atoro uu ka noqdo waa imaaneysaa laakiin dhibaatada ugu weynaa jirtaa waxay tahay fanka hindi story tape aan noqonaysaa haddii wax hal mar kuu qarxaan waxaas laga rabaa habeen iyo maalin weligeeda ahaan jirtaba animal uu ku soo laabtay ninkan kambaa ku sameeyey 15 daqo waali u qaa doorka abraar haddiiba la arkin uu yahay minaysan villian laadar laga cabsanayo argagax ku gelinayo qof kasta producer director wuxuu leeyahay laadar laga cabsanayo waali u baahanaya jeli karo bobby doll jeli karo hal ii keena marka odaga marka waxa leeyahay shaabada ku noqotay kama fuqeyso yes laakiin uu qaraaban karaa filimada hadda waaweyn oo kulli doorto waa guarantee project iyo waali haddii kuwaas kaliya wada dhahan kadib birit asaad dhihi karo filim waaweyn laadara ka noqonaa kuwan kalena atoora ka noqonaa laakiin nin aan waxba haysanin waa marka hor laakiin hadda intay wixii ka bateen ayaa laadarnimada lagu tuurtuurayaan waxa la xoogaa uma fiicno odaga dibba isku aruurshay bal filimada qaarkood wajiyada ha bedesho waa arki doonaa kulli wixii soo baxa laakiin inta bobby doll aan zaki media ku soo qaadana bilooyinka ugu dambeeya filim uu sawada lahay xisaab ma lahan marka wixii sida loo kala miiri doona iyo wixii reality noqon doona gooni waaye laakiin maanta iga qabsada devara 2 bobby doll laadar inuu ka noqonaayo aqbale kortala TV NTR na shaqada film kan sidoo dhaqsi ah badan ee bilaabi doonaan hadal heynta meesha saano joogto in akala saaxib gal film kan isdeena caawa meed habeen dambe waa daawan doontiin ee haram hora oo sudir babu hoggaamiyay kaya asigana boosti bonad ugu sameeyay taariikhda markay 11 ka noqotay oo xalayta isbadashay hindi waxa la filay barta aha video youtube meelaha kan in soo galiyo laakiin maba ay san dhicin bo gabi ahaanba filmki meesha waa laga waasaa darta waxa la marka hadda ugu baaqday xilliga la daawan doon lama yaqaan taasina niyajab ay ku noqotay garaa sudir babu kaliya mahane anaga xitaa waarabna film kan haram hora inaad daawana asigoo OTT ga la soo galay sababta bariyahan film la'aan iska jirto laakiin hadda waxa la marka not available on aha iyo soo kale ETV labada bar la soo gali lahaa waaba lagu waayay filmkan sida hadda shaaca laga qaaday horam hore wuxuu ahaa film bartamihii June soo baxay tiyaatarada flop ka noqday laakiin jilleenka ninkan la amaane action fiican leh anagoo kale aad uuna anficilahay this time marka hadda filmkan uu baaqday xilliga dib laga soo gelin doona waa la sheegay doona laga yaab caaw in la soo geliyo laga yaab habeen dambe in la soo gelsho laga yaab wiiga dambe laakiin waxa aan sugeynaa this time oo ahayd in aan aragno in aan soo internet ku jiro gabi ahaanba waa laga waayay filmkan kuma jiro
نعكلي سنديب ريدي فانجا وحو كان الفيلم كي سبيريت وحو دا وحو نقندنا كوميرشال انترتينمنت فيلم مادي ليغا لدادين جري اي قبله لوغو ترحتاج جري حد غودب كو دمر كي وحو دا ميلان اسكا ديغا برافاس وحان اسمين دنا كو دواد فيلم كوميرشال اندها ان لاي قادي دوني ماس قف كاستا داون دونا سوابتو وحو دا وحا يدبت فيلم مادي وو دنبيا سمي كبير سين اي انيمال لبدا با اي ريتري اهين لكن غنعس والي سمي وكور قبنا فريما حين باسنا فريما كونترفيرشال اهين دمر كو لوغو حد غودبا ليغ بدن لوغو دادي انيمال وحو سمي ka burwali ee boobi dol ka badan sandeep reddy vanga wuxuu leeyahay istaam laakin spirit uu ka duwanaan doonaa filmadii hore aan u sameeyay suxu dhe action wali uu noqon doonaa qamar jinimo iyo raganimo iyo dagaal buu ku jiraan laakin wuxuu dhe nooc waxaan u dhigaa hab commercial masala ah oo qof kasto familkii caruurta ee daawan kana warniyo ka joog waxba lagaaga bartee waxa aad iska sameysan dhila dhigaaga iyo wixii lagaaga bartay samee ee reeterkaaga daa laakin dhaad waxaan sameynaa commercial entertainment oo mass oo qof kasto uu daawan karo testigaas laga yaab inay ku sibxato hal mar markuu qof wixii lagu yaqaan 90 degree xagal uu ka wareegto waxa laga yaabaa inuu riskigaas uu qaatay qasaare badan kala kulmo laakin waligaa sandeep reddy vanga ka shakin ani marka spirit waa wataa barbaas oo waxaan ku jilay askari mayl adag oo xanaaq badan sidoo commercial kaga dhigay asigaan karabnaa laakin waxa looga bartay ninka inuu sameeyo filim dhig daadanayo oo waxyaabo badan oo waali ay ku jiraan in aan kala saaxiibyal waxa la amaanta number ma isku bedeli karta waxa laga wadaa macnaha markii la fiiriyo filimka ee lagu magacaabo Servira qof kasta amaanad dadka dhaxdhaxaadka ee dhowr magaalada tagay ashay kumar u shiday madaxdu dheer daawada way daawadeen ee qolyaha waxa lagu casuumay filimada dabcan ka faaloodan ayagana way daawadeen kulli positive review waxa la kumar best performance uu sameeyay ashay kumar xitaa wuxuu intaa fanka ku jiro بقول إيه كنت فيلنا سمي وكذا واجي بقول إيه كنت كاس فيلنا على جيا بكو هو جامي كي يكو عاوي يكو مقال مرتين سوجرا أنا وحنا ليك راود السرفيرا وهذا بست موفي أن سمي مركنا دب قد هذا وحاس حوا ماركتين اللي كاتي أكشيكو مار فيلم كي أكو جدنا ما هني وركاس عد كاي لسه ما لما كلاسيك موفي سمي سمش الأوادا قات رستم كو قاتي إن والله مرك السرفيرا بست موفي أن سمي أدونا وما أقان لكن هذا وحلا فيلم كان سد الله أمانة أو فور ستار فايف ستار لوسينا بريتا ما دعي دونتا نمبر لا نمبر كاس إن أوبد أمانة سن نمبر أوبد المتو لعق وكان أي كويشن كتاعني منك أدفانس بوكن كأدي ولي أولي تاشان يتبان كون أوقف ولا تيجي كي إبسدين شان اللي بعدين لك إلا صدنا لقنا ولا جهلا حتى هالكرر مو سنجارن هدي لو قدر حتى بلاك السيد الشري موين كلا حري وحاس إيو هدي جا كونتن إيشان كون أوقف ولا تيجي كي إبسدين أول مستي كونتن أفر لقنا ولا جهلا مرك سرفيرا هاد أدفانس بوكن كعد إنترست جارين اسمرا لكن لقيا مرك الأمانة إن أو تياتر كجنا عسك اسمه قليها تريد إكسبرتيس مرك لا في السيدة جونتر تو جانين كلو مجا عبترن أدراش يقوى بدن أو warastan wixii leeyihiin filimka lagu magacaabo Servira maalmi ugu dambeeyay xogaa sare uu ka cusmeeyay wali waxa la afar laad ka saac ugu dambeeyay kun tigid ayaa la iibsaday gaar ahaan BVR in kasi symbolis hadii amaantaan ay socotaan waxa laga yaabaa baaska xogaa uu liitaa laakiin in filimkan amaanta hadalka la amaanay ay keento word of mouth kadib uu sar u kacsamay expectation ku xitaa leh inuu keeno saaxiibyaal uu ka roonaado filimadii ugu dambeeyay 5 karoor meelahaas uu ku bilaabo 4 karoor uu ku bilaawdo ilaa 5 karoor uu gaaro hadii rajada ugu fiican la qabo waa Akshay Kumar waa la ogeeyay stadium kiis inuu superstar win laakiin xulashada filimkan uu doortaa riski ee film fariintiisa commercial ma ahan waa remake oo meel walba ka buuxo saadarta waxa la markaa duu 4 karoor 5 karoor ku bilaawdo wax weyn ayaa noqon doonta filimadii ugu dambeeyay sameey selfie oo kale laba karoor baro ku bilaawday mission ana ganjo wuxuu ku bilaawday 2.8 karoor ku bilaawday waxa la leeyahay marka this one xogaa inuu ka yaran ronaada laga yaaba inkastoo remake uu yahay kulli Akshay Kumar nasiib aan diba 5 karoor la dhahay kumar laga fiinana wixii ka soo baxo arki doona in aan kala waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb KFJ Anthony filmkiis lagu dhigay tuufan Kosgoski maalin laga soo bandhigay inaba caadi ma ahayn haddana waxa lagu dhawaaq xilliga la daawan doono waxa si rasmi ah loo qaaday 2 August in la daawan doono filmkan waxa lagu daawanaa luqadaha Tamil iyo Telugu FJ Anthony waxa ku jira Satyaraj iyo wada lagu magacaabka akash iyo shakhsiyaad kale murli sharma sidoo kale tan Anthony film kaan wuxuu xitaa ka yahay composing music asiga music ee garaacay ee FJ Milton ah director ka ah waa film action iyo emotion iyo qiyaan isku jira sida dartay markaa da FJ Anthony filmkiisa la wada sugaayo tuufan labada waxa la daawan doona August haddu Allen bisha markay dhamaato bisha ku xigta ayaa la daawan doona in aan kala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka filmka Kalki iyo 14 days ama 14/27 ganacsi uu sameeyay world war gross iyo aan soo qaadano iyo xogaha kale ee shabakada caanka T2B ka daabacayso kalkii markii aan fiirina saaxiibyal shabakad T2B waxay dhuweynaa talo wuxuu ka soo xalay 259 karoor qoliyaha cadaradaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 167 karoor arinka xisaab badan waxay tahay talo markii hore waxaa lagu iibsaday 168 karoor hadda hal karoor kaliya kaga dhiman talo lacagta lagu iibsaday inuu dib u soo celsho sidoo kale tan markii la fiiriyay ganacsigiisa guud wal war garoos wuxuu maraa 884 karoor iyo 27 ku soo xareeyay ayadoo sheerka lagaalna uu gaaray 456 karoor markii horena 372 karoor dib u soo celsha laga reeyay taas oo ay ka dhigantay 84 karoor faa'iido laga helay filimkan kani waa super hit aqyaare ina kala tan filimkan hadda 884 karoor maadaama uu maray
ويلي waxa u dhiman 100 iyo almost 26 karar ka dhiman sidoo kun karar ku gaari lahay Indian 2 oo Brita soo baxayo waxa la leeyahay markii inuu kun karar ka gaabin doono in kale waxa loo deynaa hadba saameynta Indian 2 uu la iman doono in aan kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka Vicky Gushal iyo Tripti Dimri film kooda bad news oo Karan Johar iska leeyahay soo baxaya 19ka bishan July waxa hadda la horgeeyay gudiga filimada Faafreeban 2 saac iyo 22 daqiiqo ayuu socona waxa la yaab noqot in la sii shahaadada la yaqaan US certificate universal adult certificate oo ay ka dhigantay qof kasta daawan kana markii laga reebo caruurta adoo koos 12 sano u baahan qof mas'uul ah masrax inuu raaco heeskii janam laga soo bandhigo u badneed qawanaan iyo isku soo dhawaansho waali ah waxa la leeyahay xitaa heeska ayuu filimkan ku jirtay in la siiyo shahaado UN waxay ka dhigantay gudiga marmarka qaar way il duufan filimkan waxa loo maray in la siin doono A rated shahaado dadka qaangaarka kali inay daawan karaan laakiin Karan Johar iyo teamkiisa waxa la waxay ku nasiib badan yihiin heeskii janam iyo tooba tooba raaneeda muqaalka laga duubay laakiin janam waxay ahayd hees aan la daawan karin wixii ku jiray in la ogolaado in filimkan saxib yahay hadda shahaadada slasiye US certificate sidoo kale tan 2 saac iyo 22 daqiiqo socona saadirtay markaa wuxuuna soo bixdana 19ka bishan agosto waana shacatir iyo jahwareer iyo jacayl isku jira oo ami vig xitaa door muhiim ah ku leh superstarka ee bunjaabiga ah waa arki doonaa marka wixii ka soo baxo laakiin shahaadadana si muran badan dhalis Karan Johar waxa la qoliyaa gudiga filimada Faafreeba muskada loo shilmay yaqaan shahaadadan filimka in la siimo ehna leey 142 daqiiqo socona ama 2 saac iyo 22 daqiiqo socona sidoo kale saaxiibyal ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybka isla gabadha Tripti Dimri taabanay waxa la hadda atirisha ku hadda looga dhiga Danushka Raad filimka Bollywood ku sameyn doon Anand El Rai iska leeyahay ee jacaylka lagu magacaabo Tare Ishq Meen kaas oo duubistiisa haatan ay socoto Tripti Dimri tan iyo markii filimki Animal muqaal kooban ay ku yeelato xin noqot sensational actor gabar laga daba dhacay Bol Boloya 3 atirisha ku wad ka tahay ila sameyna Skartik Aryan hadda waxa u diyaarsan bad news oo 19ka bishan July soo baxay dan hadduu xal waxay gacanta ku dhigtay filimkan jacaylka ay la sameeyay saaxiibyal ee aktarka lagu magacaabo Danush intaas kuma eka xitaa waxa u diyaarsan markii la fiiriyo filimada ay ka mid yihiin Dadag 2 oo 22ka November la daawan doono iyo mashruuc kale soo wada marka wax allaal wixii film ay gacanta ku dhigtay ma maleey karto xitaa Kartik Aryan film kale la sameeyay Anurag Basu uu director ka iyo jacayl aan soo wada laakiin hadda ciwaanka jira waxa tahay Tare Ishq Meen ayaa la sameeyay Danush Anand El Rai iska leh shooting filimkan ugu bilowday sanadka dambe la daawan doono hadduu alla idma wali waxa loo qorsheeyay ee samarka ama xagaaga dambe in la daawado markii shaqada filimkan ay soo ilaato sidoo kale saaxiibyal ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybka Kamal Xasan filimkiisa Indian 2 dhankaasi North America premiere ayaa loo sameynaa sidoo kale tan waxa la filimkan maanta laga bilaabo ayaa North America premiere loo sameyn doonaa saleskan wuxuu gaaraa ticket code lacagta hormariska laga helay 600 kun ama 5.45 karoor ayaa laga helay hadii wadarta guul la dhaana isku wada dar dhamaan North America Mareykanka iyo Canada 580 Mareykanka kaliya marka la waa 580 waa USA kaliya laakiin hadii Canada lagu daro ayaa 680 kun oo dollarka Mareykanka laga helay shalay ayuu wuxuu sameeyay Big Jambi sidoo kale tan filimkan 820 kun oo tigid ayaa la iibsaday dhankaasi North America 1450 kun shan waa loo diyaariyay 480 location ama magaaloodna waa laga daawan doonaa laga bilaabay wa caawa ayaa noqon doonta ama gelinka dambe ee maanta in la bilaabo doono daawashada dhankaasi Mareykanka USA premiere waxa la rajaynayaa filimka markuu premiere dhameysto 14 saac ugu horeeyso 10 karar ilaa 15 karar uu ku bilaaban doono Laika production aan iska leh Kamal Xasan aan hoggaamiyay ka Indian 2 markii Indian 2 si strong iyo qoy America ga bilaabar ba sida hadda muuqato saaxiibyal intaas aan ka daba geeyayne bal qodobari aan soo qaadanay midkii si gaar ah ku soo jeed commentiga ka dhiba xasuusina hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar wa ino kulan dambe hadu alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.